سالح وحاكو قرداي محاكو داري إذا عذاني وحن مقام الدفتة ولا بلايشاق ونهيكو قرينا وإذا عدن بلايشاق ما هي روينا لده ما الله با ورسوكم بسي شاكتا أدون كم يقدر بقيني ها ألا يا عيدك إداري إداري ورك إيجي يري عدي ما ورك هاي يري أنا إذا عدن كان نجيس إداري ورحو أدنى نجيسو وقتك ورك على الجوغاو مرحبا إداري بسم الله الرحمن الرحيم هبي وناكسن دغيستيل ملكستو اي جوقتان وحد كوسو دواتان ور وخي دلكي دافا عالم كنغا سو غاراي غضبده اوو وين ور كفيدنيمي عاونا وحا كميدا غير شبل لو شاعي سن نتيجه امتحان كفصل ك 8 دي وزاره وحبرشدا ماليشيات كي كو دغالمي ديغانا كترسن غوبل غلغدود او لكلا قادي ciidamo cusub oo loo diyaariyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahin dheeraad oo ka soo baxaysa dagaalka dhacay deegaanka Yaqbarweyne iyo xildhibaan Daahir Amiin Jiso oo ka hadlay. Dadka reer Beledweyne oo lagu baaqay inay ka qayb qaataan dadaallo biyo xireen ah oo ka socda beerta dhaqana Muudaale. Akhbaarad ka dibadda qodobku door karoon nafiidnimadan waxa uu noqonayaa. Daymankii labaad ee ugu weyn qaarada Afrika oo la helay. Soo gudbinta warkan waxa idii suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internet ba. Inta maqashayn waxa ahaan qaar ka mid ah qodobada ugu door karoon warka habeenimo ee heerawen waxaad ku soo dhawaataan warkaas oo faahfaahsan. Maamulka Hirshabeelle ayaa shaaciyay natiijada imtixaanka fasalka 8 ee wasaaradda waxbarashada maamulka. Faahfaahinta warkan waxaa eegay wariyahayga Najib Isxaaq Osman. Munaasabad lagu shaaciyay natiijada imtixaanka fasalka 8 ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta lagu qabtay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Johar. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle Amiin Muqtar ayaana ku dhawaaqay natiijada imtixaanka fasalka 8 ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan la wadaago 10 arday ee ugu dhibcaha sareeyo natiijada imtixaanka fasalka 8 ee sanadka dugsiyeedka 2023-2024. Waxa ay ka kooban yihiin 10 arday ee ugu sareeyso 7 wiil iyo 3 gabar. Waxa sharaf iyo farxad ah qofka ugu horeeyay inay gabar tahay. Kaalinta koowaad ee imtixaanka sare dugsiyeedka 2023-2024 guud ahaan ardaydii u fadhiisatay waxaa galay Sabirin Cabdullaahi Cabdi Cusoble oo dhigatay dugsiga Rawdatul Iimaan 2 ku yaala Beledweyne. Waxay keentay 96.7. Kaalinta labaad waxaa galay Zakariya Muxuddiin Xasan Cadaawe dhigto dugsiga Shuux Xuseen Cadde Jowhar ku yaalo, wuxuu keenay 94.86. Kaalinta saddexaad waxaa galay Cabdirisaaq Abshir Xuseen Maxamuud dhigto iskuulka Mirtaqwe ee ku yaala degmada Albaraf Cadcalisaan, wuxuu keenay 94.57. Kaalinta afaraad waxaa galay Mahad Yacquub Maslax Bolow oo dhigto dugsiga Xorseed ee ku yaala degmada Jowhar Cadcalisaan, wuxuu keenay 94.29. Kaalinta sanaad waxaa gashay gabar Raaxo Xasan Maxamuud Nuur dhigato iskuulka Warjiro ku yaala degmada Balca. Maleeshiyaadkii ku dagaalamay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug ayaa lagu soo warramayaa in maanta la kala qaaday. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyahayga dhaqane Khaliif.
قدوميها دقمدا دوس مرين مع اللي عبد الرحمن قيد قروي يسراكيل كتر سلامها أمنك قل مدوقو يوهليان دليرد الديقان كايا قاري ديقان ندا حنا اللي كرسالو أفوين بنان مرير قر يبدان دير اوها هالكي ايكودا دقالمين مليشي بيلدي كاسو سوي دمشي داوع عيدا ميسو قجر بوليسي نبسو قدا يالقيه ديقان ندا دقالدا اي كدعين waxaan lagu guuleystay in la kala qaado labadii milishi halkaas ku wada dagaalamay mas'uuliyiinta ayaa dadka faray inay san xalada dambe deegaanadaasi aysan ka dhicin kana fogaadaan xalada beeleed waxayna aad u soo dhaweeyeen baaqii nabadeed ee culimada iyo waxgaradka galmudug ee lagu nabadeeyay dadka xalada ay ka dhaxeeyaan ee galmudug sidoo kale maalmaha soo socda ayaa la filayaa in la fidiyo gogol nabadeed ee lagu heshiisiinayo beelahi dirirtu dhaxmartay dowladda magaalada dhuusamare ee caasimada galmudug iyadoo ay ka soo qayb galayaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dhinacyadii dagaalamay guddiga gacanta ku haya ee biyo xireenka halka loo yaqaano beerta dhaqan moodaal ee dowladda magaalada baladweyne ayaa ugu baaqay bulshada inay ka qayb qaataan sidii biyo xireenkaasi looga qayb qaadan lahaa faahfaahinta warkan waxa eegaya wariyahayaga Mustaf Cali Cadu hoggaanno la xiriirta fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxay ka taagantahay gudaha magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadaalo lagu xakameynayo sidii fatahaadaysan ugu dhufan lahayn magaalada Baladweyne ayaa waxay ka soconaysa dowladda magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dadaaladan ayaa si gaar ah waxay kaga socdaan beerta reer Muudaale halkaas oo kaliya ku yaala taasoo laga cabsi qabo in fatahaad uu ka geysto gudaha magaalada Baladweyne qaybo ka mid ah geligaas ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inuu soo goostay hase yeeshee dadka deegaanka ayaana dadaalo kala duwan waxay ku bixinayaan sidii loo celin lahaa biyahani qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan deegaankaas ayaana waxay dadka ka dalbadeen in laga qayb qaato sidii loo celin lahaa biyahani iyagoona sheegay in haddii awood la isugu geeyo la celin karo shacabka magaalada Baladweyne ayayna ugu baaqin inay dadaaladooda ay kala qayb qaataan walaalayaal waxaa jiro meeshii beertii reer Muudaale inay biyo ka soo goosteen biyahaas soo goostana ay u baahan yihiin gacmagooda jiray wax ku gooyaan marka biyahaas waa soo goosteen waxayna rabaan hadda waa la qaban karaa waqti la qaban karaa hadda joogan waxaan codsanaynaa in meeshaas muslimiinta beledka joogto inayna dadkaas masaakiinta oo xilligan waqtiga hadda lagu jiro aan barakici karin inay maaragtay laga qabto waa la qaban karaa hadda wax shaqo hadda meel hadda shaqo laga qaban karo waay dadkaad masaakiinta in biyo laga qabtaa oo intaasan codsanayna biyaan xaalay marka soo go'een lama maleeyneen waxaan lahayn biyo kor shumoogi hooska go'imaayaan laakiin kor shuban ka baqeen shala magribkan ka tagnay xaalay habeenimo hooska baxay waxaan noo diyaarsanaa shala soo qaadnay maayir ka soo qaadnay 500 500 hadana bisha casan ka soo qaadnay shanti waa taa hadda lacabeyna maayirka laga soo qaaday shanti boqol oo ka soo qaadna bisha casna waa la soo wadaa kun markaan sheegno ilaahay ka baqayno kun ka jawaan shaqaalahaas lacag ay rabaan man u hayno annagana waa daalnay 20 maalmood aan meesha ka shaqeynayna laba maadaan marka soo jeedinayna ummada reer Baladweyne laba maadaan soo jeedinayna biyahan inay iska qabtaan haddaysan iska qaban karin inay ka digtoonaadaan ilmahooda iyo caruurtooda ka ilaashadaan meeshan waa meeshii looga barakacay sanadii dhaweed oo biyaha looga guuray in loo gurmado ummadaas reer Baladweyne oo bari joogta u soo gurmato oo la iska xiro iyo nin walba ilmihiisa inuu u foojignaado oo biyaha iska foojignaado labadaas aan u jeedinayna marka waqti waxaan ku jirnaa lafta bil'aadanka uu soo bixi karin oo xilli aan roob aan ahayn lagu jiraa meeshaana biyihii magaalada Baladweyne barakacshay sanadkii dhaway hal meel oo kale kama bixin webiga ayada bas ay ka baxeen hal saac oo habeenimay baxaan waago intaan beriyina magaalada dhan waa ileen meesha awoodoodu intaasi horta ay lagtaa waxaa la rabaa marka ummadii wax ka qaban karto islaamo annaga laba isbuuc aan taaganna hadda habeen iyo maalin aan kor taaganna ummadii islaamo wax ka qaban karto ummadii dhibaateynayda in u soo diyaar garowdo meesha ayaa la dhayalsanin ciidamo cusub ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada ama gobolka Shabeellada Dhexe waxaana loo diyaariyay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab faahfaahinta warkan waxa eegaysa Sahre Gabre Maxamed
iyadoo lagu soo guuleystay dagaalka ka dhankeeya Al-Shabaab ee bariga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ciidamada Maxuusleyda Galbeedkii bariga Shabeellada Dhexe waxa ay u midoobeen dagaalka kooxda Al-Shabaab iyadoona ciidamada ka tirsan kuwa Maxuusleyda ee gaareen deegaanka Jiriiro ee dowlad goboleedkii Shabeelle waxaan hoggaaminayay Cornel Cismaan Beerey oo hore ugu soo qayb qaatay dagaalka lagu jiray Al-Shabaab ayaa ciidamada ku wareejiyay agab isku jira raashin mootooyin iyo xoolo nool oo lagu tiragalay inay kaga qayb qaataan dagaalka lagu jiray Al-Shabaab. Waxaan u nimiday taakulaynta ciidamada Maxuusleyda eeriyadan anunkoo ka socona degmada Mahaday. Waxaan ugu nimiday dhiirigelin, gurmad, taakulayn maadaama aan halgan ku jirnay 2 sano iyo jarjar. Cadowgu inta uu joogiyo uu diris kula yahay, mana sakartid. Maadaama cadowgu weli uu diris nala yahay, waxaan u nimiday inaan dadkan ahalkayna oo aan diinta walaalaha ku nahay, oo dhalashada walaalaha ku nahay, oo cadowgu uu naga dhaxeeyo, inaan u soo gurmano oo aan taageero aan ugu nimaado. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo dowladda Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo waxaan awoolayna oo cadowgan aan lahayn oo tabaaleysan oo dhibaatada ku haya ummadeenna oo raxsan ha joogta ama bari ha joogta. Marka waxaan rabaa inay horta tii rajadii oo dowladda xaggeeda ka qabnay horta maanta waa timid. Deeqdeedii waan haynaa. Waxaana ugu mahadcelinaynaa intii ka shaqaysay cid alaalo la kule oo abaabulaha Maxuusleyda Mahaday ama yiraahda Bari Cismaan Beerey. Gudoomiyaha maamulka degmada Gamboolaha ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in loo midoobo ciribtirka. warbixintii wariyahayga saare Gabre Xalibaan Daahir Amin Jeso oo ah madaxweyne ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka dhacay Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxa mar kale eegaya Mustafa Cali Cadow. Faafayna dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeya ciidamada amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamada milishada oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Koonfur Galbeed ayaa maanta waxay qaadeen ilaa dhowr isbaaro iyadoona goobaha qaarkood laga soo wareenayo in milishaadkii deegaanka iyo ciidamada amniga uu dagaal ku dhex maray deegaanka iyo aqbari weyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkaas ayaana waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo xildhibaan Daahir Amin Joosow iyo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Shabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo joojiyo dagaalkaasi. waxaana yeedeema kala duwan u jeediyeen madaxweyne lafda gareen oo ay sheegeen in mas-uuliyadda wixii maanta ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo isagu uu qaadayo. dagaalka dhacay nawaaxiga iyo aqbalo weyne ciidamo noo joogeen ciidan Maxuusleyda oo jooga halkaas oo la yiraahdo magacooda duufaanta Sheekh Xasan Barsane wax badanna ka qabtay muxuu ahay labada Shabeelle shabaabka joogo inay xoreeyaan. sababna u ahaa in maanta wiilka kasoo baxo Jowhar walaweyn si nabada isku yimaado kan walaweyn ka baxana ama yaqbirooyna ka baxana oo Jowhar si nabada uu ku tago. ayadoo aan ognahay magaalada Afgooye meel 10 kilomitir aan u dhammeen 5 kilomitir ay shabaab joogaan. aan ognahay meel Maayfuulka la yiraahdo Baydhabo irideeda inay shabaabku joogaan. Baydhabo 5 kilomitir hadaad ugu baxdaad galayso waa nasiib darra ciidamadii muxuu ahaa ay Mareykanka tababareen Ingiriisiga tababareen uu lahaa loo tababaray maamulka Koonfur Galbeed loo tababaray oo hubkii laga bixiyey cashuurta dalka laga bixiyey loo goday loogu siiyey lagu hubeeyey inay maanta kusoo duulaan ciidamada Maxuusleyda oo shabaab la dagaalamay nasiib darro weyn oo intee la'eg waaye. aad baanan ugu xumahay arintaas iyada hase ahaatee dhibka meesha ka dhacay ilaahayga subxaanahu watacaala ahay waxaa la yidhi sirmaqaba saabkiisa biigu celi ciidamadii Maxuusleyda ilaahay wax dhibaataa oo soo gaaray male. ilaa saaki dhaawacyada isbitaalka Banaadir la keenay Muqdisho la keenay
guddigood waxay ahaayeen ciidamadii oo lafta galeen soo qalday muxuu ahaa yimid ayay ahaayeen haddii arrintaad xaqiiqdeeda aad rabtiinna waxaad ka wareysan karteen ciidamada iyo muxuu ahaa beesha caalamka ee ku sugan beledogle ayaad weydiisan karteen wixii khasaaraha waxay iyaga ay qirteen saddex nin laakiin sida lii sheegay 20 wiil waa ku dhimatay dagaalka saaki oo xaggooda ah marka dhibaatadaasna waxaa waaye waxaa ugu wacan waxay iska soo hormariyeen ciidamo ay kasoo aruuriyeen beelaha meesha degan halka warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda hiiraweyn f m 9 ka magaarti sakhbaraadka dibadda qodobka uu doorkaroona waxa uu noqonayaa fiidnimadan dhayminkii labaad ee ugu weyn dunida ayaa oona cabirkiisu yahay 2492 karaat ayaa laga soo saaray botswana goob macdanta laga qodo oo ay leedahay shirkad lagu magacaabo canada waa dhaymankii ugu weynaa tan iyo markii dhaymankii 3,406 karaat ee laga helay waddanka koonfur afrika sanadii 1995 waa 1,900 sida ay tilmaameen khubarada ka shaqeysa arrimaha macdanta qaar ka mid ah dadka ka howlanaa arrintan waxay sheegeen in weli dhaymankaasi uu yaallo qeybo ka tirsan british iyadoona inta badan dhaymankan laga helay meel masaafo ahaan u jirto 500 kilomitir caasimadda waddanka botswana dowladda botswana ayaa sheegtay in uu dhaymankan uu yahay kii labaad ee ugu weyn abid ee laga helo dalka koonfur dalka afrika waxaana uu sheegay in dhaymankan ahmiyad gaara ugu fadhiyo dowladda iyo shacabka botswana warkii habeennimo aad kala socoteen raadiya hiiraweyn waageynta waa 28 bisha 8 sanadka 2024 cabdiira idinla socodsiinaya farsamadana waa cabdiqani cusub la nabadgelyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhegaysa idaacadda hiiraweyn haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daarco kartaa iyaga oo maqan iyo qoraal ah websaytka iyaga oo ah www.hiranweyn.com ama hiranweyn.net radio hiranweyn waa idaacadda idaacadaha iyo isha wararka